Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa lagu weeraray goob ay hadal ka jeedinaysay. Nin ayaa rabshad ka abuuray kulan dadweyne oo ay qabanqaabisay Xildhibaanad Ilhaan Cumar kadib markii uu ku buufiyey dareero aanan la aqoonin waxa uu yahay oo lahaa ur aanan habboonayn. Kulanka dadweyne ayaa ka dhacayay Minneapolis Talaadadii xilli ay cambaareysay tallaabooyinka hay-adaha socdaalka iyo kastamyada Mareykanka ee ICE ee ku sugan Minnesota. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya nin si degdeg ah ugu soo ordaya xildhibaanada oo taagnayd masraxa kuna buufinaya dareere. Nin kale oo weyn ayaa isla markiiba qabtay dhulkana ku tuuray kana hor istaagay in uu waxyeeleeyo xildhibaanada. Ilhaan ayaa dhowr tallaabo u qaaday dhinaciisa iyada oo gacanta kor u taagaysa ka hor inta aanan la xakamayn ninkaasi. Kadibna waxa ay sii wadatay khudbadeedii kadib hakadka kooban ee dhacay. Tallaabadan ayay dadka badankoodu waxa ay ku tilmaameen in tallaabo geesinimo leh ay qaaday Xildhibaanad Ilhaan Cumar maadaama aysan muujinin wax cabsi ah oo soo wajahday kadib markii ninkaasi uu ku buufiyey dareeraha. Sidoo kale Ilhaan ayaa ka biyo diiday talooyin loo soo jeediyey oo ahayd in aanan la aqoonin dareerayaasha lagu buufiyey, sidaas darteedna ay saameyn jireed ku yeelan karaan isla markaana ay isbitaal si degdeg u gaarto. Balse Ilhaan ayaa la tilmaamay in xilligaasi ay ka madax adeegtay oo ay diiday in ay si degdeg ah isbitaal u gaadho, iyada oo sheegtay in marnabo aysan xilligan suurtagal ahayn inay ka tanaasusho jeedinta khudbadeeda. Halkaasi ayaana la tilmaamay in ay sii wadatay khudbadeeda. Tallaabooyinkan lagu beegsanayo dadka madowga ah, kuwa soo galootiga ah ee gudaha Mareykanka ayaa maalmihii u dambeeyey sii badanaya, iyada oo ay dhibaatooyinkaasi saameyn lixaad ku yeesheen dadka asalka Mareykanka ah ama haysta dhalashada waddanka Mareykanka. Sidoo kale xaalufinta iyo weerarada kooxda ICE ee gudaha Mareykanka qaabilsan socdaalka iyo kastamyada Mareykanka ayaa sii soconaya, iyada oo si isku mid ah ay u beegsanayaan dadka haysta dhalashada rasmiga ah ee Mareykanka iyo kuwa sida sharci darrada ah ku soo galay gudaha dalkaasi. Xaaladda waddanka Mareykanka ayaana gaartay halkii ugu xumayd, iyada oo maamulku uu hogaamiyo madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump lagu eedeynayo in ay ka wadaan gudaha waddanka Mareykanka qalalaasyo amni darro ah, halka ay iyaguna ku doodayaan in marnaba aysan suurtagal ahayn in dadka sida sharci darrada ah Mareykanka ku soo galay indhaha laga daawado, iyada oo dhibaatooyin kala duwan gudaha waddankaasi ka geysanaya.